soo dhawaada saaxiibyaal meel walba oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka anigoo maxamed ciise ayaa kuu warramaya qaybtan qodobo dhowr ayaan ku falanqayn doonaa oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey hubka sacuudiga uu ka helay dowladda shiinaha guushii ciidamada dowladda ukrain oo dib u soo laabatay magaalooyinka gacanta ay ku dhigeen dagaalka adag ee gobolka donbas militariga turkiga howlgallada ay ka sameynayaan gudaha dalka suuriya miyay suuragal noqon doontaa in ruushka iyo turkiga isku fahmaan arrinta dalka siriya erdogan iyo bashaar al asad kulanka qarsoodiga ah ee la doonayo inay yeeshaan iyo qodobo kale oo dhowra ayaan qaybtan ku falanqaynaya saamaynta maraykanka uu ku lahaa dalka ciraaq oo hoos u dhacaysa ayaa qodobada qayb ka ah mar kale soo dhowaada kadib aragtidaada qodobka ku soo jiitay la wadaag saaxiibadaada sidoo kalena like saar muuqaalka aad baad u mahadsan tahay intaan qodobadaasoo idil aanan eegin madaxweynihii hore ee dalka maraykanka xaalku waa uu ku sii xumaanayaa gabar qoraa u dhalatay dalka maraykanka ayaa waxay eedeen ee u soo jeedisay madaxweyne trump gabadhan waxay sheegtay sanadkii 1995 in madaxweyne trump xadgudub uu ku sameeyey dacwada ayaana la sheegay inay ka furayso maxkamad ku taalla gudaha dalka maraykanka tallaabadan waxaa loo arkaa inay dimuqraadiyiinta ay doonayaan inay ku dhaawacaan ee codadka doorashooyinka ee madaxweyne trump iyo guulaha laga baqayo xisbigiisa inay gaaraan waxaana muuqanaysa in arrintan si weyn looga hadalhayo guud ahaan dalkaasi maraykanka dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee sacdii ugu dambeeyey waxaa ka mid a madaxweynihii jasiiradda taiwan gabadha lagu magacaabo tsai ingwen ayaa la sheegay inay maanta iscasilaad ee ku dhawaaqday iyada oo xisbigeeda sida la sheegay ee doorashooyinka ka dhacay jasiiraddaasi taiwan ay kuraas badan ay ku waayeen gabadhan ayaa wariyaasha u sheegtay in natiijada doorashada ay tahay wax aysan filaynin laakiin waxay sheegtay in mas-uuliyaddii ay qaaday iyo wax walba ay wareejisay maadaama ay iscasishay mar sii horreysay shacabka taiwan ayaa laga soo xiray goobihii codbixinta ee jasiiradda taiwan waxaana muuqanaysa in xisbigeeda ay waayeen doorashooyinkii dhanka maayarada ee gobollada iyo sidoo kale golaha wakiilada ee deegaanka inkastoo jasiiraddaasi saameyn weyn uu ku yeeshay caabuqa covid 19 gabadhan ayaa gabi ahaanba ku dhawaaqday inay iscasishay hadalkeedii ugu dambeeyey ee ay dirtayna waxay tahay in gabi ahaanba dadka guulaystay aysan xiriir la sameynin dalka shiinaha gabadhan aad ayay ugu adadkeed inay tahay jasiiraddaasi dalka madax bannaan shiinaha intiisa kale wararkii kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid a warar soo baxay waxay sheegayaan inuu geeriyooday wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda belarus sacdii ugu dambeeyey aad ayaa arrintani loo qarinayay laakiin xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda belarus anatoli glass ayaa sheegay in wasiirkoodii arrimaha dibadda valadimir maki uu geeriyooday weliba si kadis ah uu geeriyooday lama sheegin waxyaabaha sababay geeridiisa laakiin 64 sano jirkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda belarus waxaana muuqanaysa inuu si iskii u geeriyooday 5-tii bishii agoosto sanadkii 1980 ayuu ninkan waxa uu ku dhashay gobolka grodno oo ka tirsan dalka belarus qodobadaas ayaa guud ahaan ugu waaweyn wararka arrinta ku saabsan bashaar al asad iyo erdogan iyo qorshaha ruushka uu damacsan yahay iyo hubka sacuudiga uu helay ayaan goor dhow eegi doonaa laakiin saamaynta dowladda iiraan ee dalka ciraaq ayaa u muuqanaysa inay ka guulaysanayso iskudayadii maraykanka uu ku doonayo in dowladda cusub ee maxamed shiica al suudaani uu u soo jeediyo dhanka iyo maraykanka ciraaqiyiintu waxay aad u jecel yihiin inay sii wadaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda shiinaha ruushka iyo kan iiraan sida ay sheegayaan goobjoogayaasha baqdaad waxay sii horumarisay heshiisyada mustaqbalka ee dalalkan ra-iisul wasaare al suudaani ayaana horay u muujiyey rabitaankiisa ah inuu kordhiyo ka qaybgalka dowladda ciraaq ee ururweynaha opec taas oo hadda ku jirta xaalad adag sababtoo ah dhimidii wax soo saarka shidaalka ee opec ay gaareen ee bishii lasoo dhaafay kaasoo dhaqan galay horraantii bishan khubarada gobolka sida ay sheegayaan ciraaq waa ay caddahay in raacidda waddada iiraan ay tahay doorashada ugu fiican oo ay ku horumarin karayso dhaqaalaheeda xaaladda ciraaq ee hadda ayaana ah tii ugu fiicnayd maadaama ay ku jirto xaalad dib u dhis ah oo ayna ku rajo weyntaha inay gacan ay ka hesho dowladda iiraan oo saaxiib dhow ay yihiin iiraanna lama tusi karayo dowlado badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha ciraaq ku xoogganaa si kastaba haatee maraykanka wuxuu rajaynayaa inuu beddelo maskaxda ciraaqiyiinta isagoo u soo bandhigaya heshiisyo iskaashi oo dhowr dhinac ka kooban xogaya arrimaha dibadda ee maraykanka antony blinken ayaa sheegay in maraykanka diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda iyo dadka ciraaq si loo sii wado ixtiraamka xuquuqda aadanaha sidoo kalena loo sii wado kordhinta fursadaha dhaqaalaha horumarinta madax bannaanida qaybta tamarta ciraaq iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka cimilada kormeerayaashu waxaa kaloo rumaysan yihiin in erayada blinken aysan wax saameyna ku yeelan karaynin qorshayaasha dowladda ciraaq maadaama ciraaq ay sii wadato xiriir fiican oo la yeelanayso saaxiibadeeda bariga dhexe xaqiiqdu waxay tahay in shiinuhu aad uga shaqeeyey in uu u dhowaado xukuumadda baqdaad waxaana daliil u ah heshiisyadii dhanka saliidda ee 2019
taasoo u horseeday xukuumadda Beijing inay ka mid noqoto kuwa ugu badan ee ka faa'iideysta saliidda dalkaasi Ciiraaq. Shiinuhu hadda waxa la sheegay inuu la dogo 44% ee saliidda ceyriin ee dawladda Ciiraaq maalin kasta. Intaasii waxaa sii dheer shirkadda sahanka shidaalka ee dawladda Ciiraaq iyo shirkadda shidaalka qaranka ee Shiinuhu inay si wadajir ah u bilaabeen sahanno qayb ka mid ah wajiga koowaad ee sahminta saliidda iyo gaaska ee dhanka xeebaha. Dadaalada Shiinaha ee dalka Ciiraaq ayaa muujinaya in Ciiraaq masaafo ballaaran ay ka fogtahay Mareykanka oo ayna u aragto la jirkiisu inuu dhibaato weyn uu ku yahay siyaasadeeda, dhaqaalaheeda iyo madax banaanideeda. Dadka waxay indhindhay waxay sheegayaan marka in xiriirka dhow ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka inuu ka caawiyo xukuumadda Beijing inay saldhig ka dhigato gudaha dalka Ciiraaq. Waxaa loo sababayaa saameynta siyaasadeed iyo tan military ee Iran ay ku leedahay xisbiga talada haya ee dalkaasi Ciiraaq maamulaya. Waxa kale oo aad loogu sababayaa guusha Shiinaha ee Ciiraaq rabitaanka xukuumadda Tehran ee ah in la dhimo saameynta military iyo tan dhaqaale ee Mareykanka uu ku leeyahay dalka Ciiraaq. Qobarrada gobolka ayaa ku doodaya in dawladda Al-Suudaani uu hoggaamiyo ay geli karayso xaalad adag haddii ay ku adkaysato fogeynta dalalka reer galbeedka, taasoo ah wax dabiici ah oo ka caraysiinaya Mareykanka oo saameyn weyn ku lahaa muddo aad u fara badan warshadaha shidaalka ee dawladdaasi Ciiraaq. Golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Suudaani ayaa xafiiska la wareegay dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan, taasi waxay soo afjartay markay ismarwaagii taagnaa tan iyo doorashadii baarlamaanka Ciiraaq. Al-Suudaanina waxaa jagada ra'iisul wasaaraha ku taageeray isbahaysiga ay ku mideysan yihiin kooxaha taabacsan dowladda Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa waxay saameyn xoogan dalka Ciiraaq ay ku lahayd muddo aad u dheer, waxaana la leeyahay haddii ay weyso Baqdaad waxaa yaraan karaya saameynteeda dhanka gobolka. Miyaa la gaaray waqtigii Mareykanka uu weyn lahaa saameyntii uu ku lahaa dhanka gobolka? Ciidamada taageerada ka helaya dowladda Ruushka ee ku xoogan dhanka bare ee gobolka Doniska ee dalka Ukraine ayaa u muuqanaya inay awood dheeraad ah ay heleen muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama hubno ciidiisa kala duwan loogu deeqay ciidankana ay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Doniski, halkaas oo markii hore ciidanka dowladda Ukraine ay maamulayeen. Dad reyda ayaa lagu waramaya inay ku geeriyoodeen duqeymi iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta oo Sabti ah ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay isku dayeen inay gacanta ay ku dhigaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dhanka koonfureed ee gobolka Doniski, ayagana dhankooda ay lumiyeen magaalooyin ka tirsan dhanka bari maadaama howlgalkoodii uu noqday mid guuldareystay. Taliyaasha ciidamada dowladda Ukraine ayaa dhankooda sheegaya in ciidamada taageerada ka helaya Ruushka ee daacadda ah Ruushka ay isku dayeen 8 jeer inay weerar kala duwan ay ka fuliyaan magaalooyin ciidankooda ay ku sugan yihiin ogudaha dalkaasi, gaar ahaan dhanka bari ee gobolka Doniski. Magaalada Kramatorski ayaa duqeynta ugu adag maanta ay ka dhacday iyadoo oo dhismayaal badan la sheegay inay burbureen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay ku dhawaad in ka badan 40 kilomitir inay gacanta ay ku dhigaan 24 saac ee la soo dhaafay. Marka la eego gobolka Zaporozhye iyo magaalada Melitopol, ayaa mas-uuliyiinta dawladda Ukraine waxay sheegeen in halkaasi ay ku burburiyeen xarumo ciidamada dawladda Ruushka ay hubka ay ku keesadaan, qalab kalena ay ku baabi'iyeen, sidoo kalena 130 ka mid ah ciidanka dawladda Ruushka ay ku dhaawaceen duqeyntii maanta. Dagaalada adag ee halkaasi ka dhacay waxaa lagu waramayaa inay ahaayeen kuwii ugu horeeyay markii la eego tan iyo horaantii bishan ayna ku guda jirno, taas oo suuragelisay in ciidanka Ruushka taageerada ka helaya ay dib isu soo hubeeyaan awood kalena ay la soo baxaan. Arinta waxay ku soo beegantay xilli garabka military ee sirdoonka Britain ay maanta ay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in Ruushka uu u muuqanayo inuu madaxyada ka saarayo gantaalada nuclearka, sidoo kalena gantaalada cruise-ka uu adeegsanayo dagaalada ka soconaya dalka Ukraine si uu baabi'iyo xarumaha ugu muhiimsan ee dhanka korontada. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Ukraine ayaa magaalada Kiev wuxuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dowladda Belgium-ka, halkaasi wada hadalla ayay ku yeesheen. Waxa ugu weyn ee uu dalbadayna waxa ay tahay taageero xoogan oo ay ka helaan midowga Yurub iyo dalalka kale. Taageeradooda ugu badan waa nidaam difaaceed iyo sidoo kale in laga taageero hubka ay ku burburinayaan diyaaradaha droneska oo ay adeegsanayaan ciidanka dowladdaasi Ruushka. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah, laakiin markaan aan eegno, dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inay heshiis la gashay mid ka mid ah shirkadaha dalkaasi China. Heshiiskan ayaa dowladda Sacuudiga waxaa kaga baxaya dhaqaale gaaraya $4 billion Mareykanka, laakiin waxay ku helaysaa hubka noocyadiisa kala duwan. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda Sacuudiga lagu wareejiyo 300 oo ka mid ah diyaaradaha droneska ee Shiinaha, gaar ahaan nooca loo yaqaan TB-111 oo ah diyaarada ay farsameeyaan warshadaha difaaca ee dowladda Shiinaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in Sacuudiga lagu wareejiyo qaar ka mid ah gantaalada nooca loo yaqaano YJ-21E oo ah gantaalada hypersonic ah. Waxaa kaloo la sheegay in heshiiska qayb uu ka yahay in Sacuudiga lagu wareejiyo qalab laser ah oo ugaarsanaya
noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Gantaalkan loo yaqaano YJ-21 ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa gantaalada inta badan lagu burburiyo ee maraakiibta dagaalka. Boqortooyada Sacuudiga ayaana lagu warramayaa in tani ay qayb ka tahay qorshaha ay ku tayeynayso ciidamada ammaanka ee dowladda Sacuudiga. Arrintan waxay u muuqanaysaa in Sacuudiga uu ka weecanayo dhanka iyo Mareykanka. Tani dagaalka Ukraine markii uu bilowday waxaa jiray isu soo dhawaansho labada dowladood ee Sacuudiga iyo Shiinaha. Xitaa heer waxay gaareen in Sacuudiga laga dhaadhiciyo in dhaqaalaha yaanka ama lacagta dowladda Shiinaha lagu iibsado ee gaaska Sacuudiga uu soo saaro. Taasi Mareykanka dhabarjab weyn ayay ku tahay, aad ayuuna kaga carooday. Wixii xilligaasi ka dambeeyana Mareykanka hanjabaada ayuu jeedinaya, Sacuudigana dheg jalaq uma aanu siinin. Laakiin ninka cusub ee boqortooyada Sacuudiga dhexal sugaha ka ah Maxamed bin Salmaan wax walba ayaa laga filaysan karayaa. Gantaalka hadda Shiinaha ay ka heleen waxaa la sheegay in 1,000 ilaa 1,500 kilomitir la rumaysan yahay in awooddiisa ay gaarayso wax ka bartilmaameysan karo. Warbaahinta Sacuudiga ayaana baahinaya macluumaadka ku saabsan in gantaaladan qayb ay ka noqon doonaan tayeynta ciidamada qalabka sida ee dowladda Sacuudiga. Sacuudiga si weyn ayuu saaxiib kaga dhiganayaa Shiinaha iyo sidoo kale Raashka, waxaana muuqanaysa inay jiraan heshiisyo kala duwan oo labada dowladood ay gaareen. Horey Sacuudiga iyo Shiinaha heshiisyo isku fahmeen ayaa jiray. Markan aan eegno xogta ku saabsan, warbaahinta Bariga Dhexe ayaa si weyn waxay u falanqeynaysaa macluumaadka ku saabsan in madaxweynaha Turkiga iyo kan Siriya ay kulan ay yeelan karaan, kulankaas oo ka dhacaya magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka ama meel ka mid a dhulka dalkaasi Ruushka. Turkiga iyo sidoo kale Ruushka aad ayay isugu wanaagsan yihiin. Hogaamiyaha Siriya Bashar al Asad iyo madaxweyne Vladimir Putinna sidoo kale waa isku wanaagsan yihiin, laakiin waxa isdagaalsan waa Siriya iyo Turkiga. Waxaana isku fahmi la'yihiin arrimo la xidhiira deegaanada dhaca dhanka xuduudda oo dagaalo adag Turkiga mararka qaarkii looga furo. Sidoo kalena Turkiga wuxuu rumaysan yahay in ciidanka Bashar al Asad ay qayb ka yihiin kuwa taageerada siinaya ciidanka SDF la magacbaxay ee kurdiyiinta Turkiga uu u yaqaano. Sidoo kale waxaa jira isfaham waa hoose u dhexeeya Erdogan iyo Bashar al Asad. Hadda Ruushka oo muuqanaya muddooyinkii ugu dambeeyay in wax walba kor ka eeganaya ayaa doonaya inuu labadooda isu soo dhaweeyo. Qorshaha Ruushka uu damacsan yahay waxay tahay inay isfahmaan madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale Bashar al Asad si meesha looga saaro Mareykanka. Inkastoo Iran iyo Israa'iil ay ku lug leeyihiin fadqalooyinka amni darre ee ka dhacaya gudaha dalka Suuriya, haddana mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Ruushka ayaa laga soo xigtay suuragalnimada in la rajaynayo in wadahadallo toosa ay yeeshaan Bashar al Asad iyo madaxweyne Erdogan, iyadoo ujeeddada ugu weyne laga leeyahay ee tahay in labadooda siyaasad ahaan ay isu soo dhawaadaan. Ergeyga gaarka ee Ruushka u qaabilsan dowladda Siriya Iskandar Levrantiev ayaa isagoo ku sugan magaalada Moscow waxa uu sheegay inay jiraan calaamado bixinaya in labada dowladood ee Siriya iyo sidoo kale Turkiga isaga dhow yihiin sidii hore, labada dhinacna ay xiiseynayaan inay si toos ah ay kulamo ay u yeeshaan. Arrinta waxaa si weyn suuragal kaga sii dhigaya iyadoo kulamo kala duwan ay yeesheen agaasimiyaasha hay-adaha sirdoonka ee labada dowladood. 15-kii bishii Sebtembar ayaa ahayd markii taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka Hakan Fidan iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Siriya Cali Mamluuk ay kulan ay ku yeesheen magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, laakiin arrimaha ammaanka ayaa inta badan diiradda ku saareen wadahadalkooda. Kaliya sirdoonada iskama kulmi karayaan iyadoo xitaa madaxda aysan waxba ka ogeyn, halka marka waxaa ka cad in madaxweynaha Turkiga iyo kan Siriyaba ay wax ka ogaayeen kulankooda. Maxay kula tahay adiga qaybtoos aragtidaada ku reeb? Aad baad u mahadsan tahay. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, aad baad u mahadsan tahay. Falanqaynta lamida.